السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dhalinyarada Soomaaliyeed dhageysta odagiiqa dida. dhalinyaro haddii aad doonaysid inaad wadankeena wax ka bedeshid, wadankaagu waa ku baahan yahay ee soo dhawow. dhalinyaro dalkeena waa wada nabaro iyo boogo, waxayna u baahan yihiin dhays. dadkii wax ka bedeli lahaa oo u helin lahaa oo u istaagi lahaana waa idinka. dhalinyaro ilaahay wuu idin karaameeyay, wuxuu idin siiyay karti iyo hufnaan iyo raganimo iyo dumarnimo iyo aad wax walba adduunka aad ku bedeli kartaan. dhalinyaro laba kala doorta inaad noqotaan kuwa janjiyada falanqeeyo oo maxaa la yiri dhaha, iyo inaad noqotaan kuwa janjiga ay doonayaan iyagu sameeya. kuwa janjiga ay doonayaan iyagu dhaha yes, nabarkaani dalkayga iyo dadkayga ku yaala aniga ayaana wax ka bedelaya. ogow adeer, from experience, bilowgu waa adag yahay, laakiin bilow waa adag tahay macnaheedu ma aha lama qaban karo. waxa lagu oran doonaa ma sameyn kartid, waxa lagu oran doonaa macquul ma aha, waxa lagu oran doonaa ma yeeli kartid, waxa lagu cayn doonaa waa lagu maagi doonaa, laakiin ha u joojin oo ha ka yeelin codadka negative-ka ah oo ku doonaya inay ku niyad jabiyaan inaad u dabacdo. dhanka kale waxaa ku imaan doona dad wanaagsan oo Soomaali ah oo ku dhiirigeliya oo ku dhaha hore u soco adeer, waad samayn kartaa, waadna qaban kartaa. adeer codadkaas positive-ka dhageyso oo kuwa negative-ka dan badan ha u gelin. adeer waxaad kaloo arki doontaa kuwa ku caaya oo kula dagaala oo diidanba isbedelba inuu dhaco. waxaa laga yaabaa in ay soo baxaan kuwa aan raalli ka ahayn isbedelka aad samaynaysid oo dantooduba ku jirto inay waxaan sidan ahaadaan for their own personal interest. waxaa laga yaabaa inay ku weeraraan oo ay kugu maagaan muxuu qofkani waxaan u samaynayaa, laakiin ha u joojin. ogow Allah subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay kuwa insaanka anfacahu linnaas, dadka anfaca oo khayrka ka shaqeeya. يا إلهي بايري نبينا عليه الصلاة والسلام بايري دتك وحا أقو خير بدن كوا أنفعهم الناس هو دتك أنفع إلهينا وجعليه مركا دتكاس كم النغو قوشو ووح معان او رنتي لغو فرحو او معنا كو سمينيسا او قلبك كو دغيو او أدبراود كو نقونيسو، لكن قوشا وحا كسوكيا guuldarrooyin badan iyo dharbaaxooyin iyo jab iyo isku day in lagu joojiyo. adeer ha u joojin, noqo wiilkii quusan waayey, ku dhiirano waxa aad aaminsan tahay, samee isbeddelka aad jeceshahay inaad samaysid. noqo midka dhaha Soomaaliya intaana ka qaldan, anigu waxaan u olaynayaa in qashinka magaalooyinka laga qaado. qashin diid noqo kufsi diid mid u oleeya in la joojiyo kufsiga, iyo noqo mid daroogada iyo kiniiniyada iyo cirbada. so many waxaa jirta ciladood oo wadankeenu leeyahay, laakiin dhanka kale haddii laga fiiriyo waa so many fursado oo sugaya geesiyaashii wax ka bedeli lahaa. ka mid noqo geesiyaashaas, ha is oranin ma samayn kartid. ilaahay baa ku karaameeyey oo bini aadam ka dhigay oo aqli iyo maskax iyo ku siiyay karti aad adduunka dhan wax uga bedeli kartid. marka adeer ku dhiiraan ku leeyahay waa lagu caayayaa, waa lagu been abuuranayaa, waa lagu maagayaa, waa lagu dakrayaa, waa lagula dagaalayaa, laakiin waxaasi ha ku noqdaan dhiirigelin, ha ku noqdaan aysan marna iisan ku leey jabin. waxaan ku rajaynayaa guul, waxaan ku rajaynayaa inaad isbeddelka dalkeena iyo dadkeena aad adigu ka mid noqotid oo aad doorkaaga ka ciyaartid. muuqaalkan waxaan rajaynayaa inay dhalinyaro badan gaarto. naftaada ka bilow, waxbarashadaada hore u mari, dadaal samee, wax walba oo aad maskaxdaada ku soo dhacda waad samayn kartaa. waxay ka baahan tahay juhdi iyo inaadan quusan oo aadan hankaaga ka ilaalisid quus, oo aadan dhageysan codadka negative-ka oo maxaa kaa galay iyo waa maxay danta gaarka ah kugu jirta. ogow aakhirka markaad guulaysatid dadku waa kuu soo wada imaanayaan. kuwii shalay ku lahaa lama samayn karo ayaa ku oranaya maasha Allah niyo shaqo fiican baad qabtay. iyaga laftigoodii baad dhiirigelin doontaa haddii alla idmo iyaguna inay doorkooda ciyaaraan.
guul baan kuu rajaynayaa meel walbood joogtid noqo mid dadkiisa iyo dalkiisa anfaca ogowna markaad dhalatay hooyada iyo aabbaha kuma oran ilaahow wiil baa nooga dhashay ilaahow gabar baa noo dhashay oo uu noqdaa mid ciyaalka xaafadda ay meelaha iska marmaro maqaayadaha iska fariisto fadhi ku dirrada ka sheekeeya lama oran hooyada iyo aabbaha waxay ku dhaheen ilaahow ka dhig kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca waxaan kuu rajaynayaa inaad noqotid oo ilaahay kuu aqbalo ducadii hooyada iyo hankii waalidiinta ay ku rajaynayeen oo ah mid dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca and yes you can noqon kartaa kumanaan horaa sameeyey anigaygan kula hadlayaa sameeyey oo dalkiisa iyo dadkayga iyo diinteeda anfacay intii karaankay ah adigana waxaan aaminsanahay intaan qabtay laba laabkeed inaad qaban kartid go for it adeer be the change aad adigu doonaysid inaad noqotid hana dhagaysan marnaba codadka negatifka ilaahay tala saaro wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu